kulanti wacan oo wanaagsan daa wadayaal kusoo dhawaada wararka galabnimo iyo jurnalka Anfac Media. Waa galabnimo Khamiisa, taariikhdu waa 19/12/2019. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah amarkii filla Soomaaliya ee ka dhanka ahaa xil dhibaanada iyo wasiirada oo wax laga bedelay, Cabdixakiin Dowba Daareed Puntland waxay gacanta u gashay kaliya taliya aan lagu dhowran karin, ujeedka beesha caalamka ee Hargeysa tegay, iyo waxaa ka soo baxay kulankii ay la yeesheen Muuse Biixi. Kenya oo qaaday tallaabo yaab leh oo weerarada Al-Shabaab ay uga hortagayso. Xisbiyada madasha qaran ee uu hoggaamiyo madaxweyne hore Sheikh Shariif oo ku dhawaaqay in ay ka baxeen wada hadalladii ay la lahaayeen madaxweyne Farmaajo. Wasiir Beyle oo maanta magaalada Muqdisho shir ku qabtay iyo deyn cafinta oo uu ka hadlay. Qodobadaasi oo faahfaahsan iyo kuwa kale ayaad ku maqli doontaan wararka galabnimo ee jurnalka Anfac Media ee daawasho wanaagsan. Waxaa dib u dabaa hormarta madaxtooyada Soomaaliya loogu fasaxay xil dhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, xubnaha golaha wasiirada iyo saraakiil kale oo dhowaan laga xanibay inay ilaaladooda la maraan agagaarka madaxtooyada dalka. Taliska milatariga Soomaaliya iyo saraakiisha madaxtooyada ayaa isku raacay in xil dhibaanada iyo wasiirada ay staafkooda la mari karaan waddada hormarta madaxtooyada, balse aysan la soo dhaafi karin albaabka Kashmir oo ah kantaroolka ugu horeeya ee laga galo derbiga ku wareegsan dhismaha madaxtooyada Soomaaliya, sidoo kalena kasoo horjeeda hoteelkii la weeraray ee Iswayl. Arrintani ayaa ka dambeysay dood maalmihii lasoo dhaafay ka taagnayd magaalada Muqdisho, arrintaasi oo sababtay in loo yeero wasiirka Gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya General Odawa Yuusuf Raage. Odawa ayaa sheegay in tallaabadan loo qaaday in amniga lagu adkeeyo kadib weerarkii hotel Iswayl oo ay fuliyeen maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku labisnaa dharka ciidamada booliska dalka. Wuxuuna yidhi xil dhibaanada sharafta leh waxaan habeen iyo maalin u taagannahay, waa adinka ammaankiina khalad waa dhici karaa markii shaqo lagu jiro, waxaad la socotaana koonaha Iswayl waa dhacdadii shanaad oo ka dhacaysa, waxaad la socotaan dhammaantooda waxay u dhaceen sidii dhacdadii habeen dhaweyd. Dad isku soo ekeysiiyey ciidamada amniga oo lugeynaya ayaa hoteeladii gudaha u galay, sidaasi darteed waa la garan waayay. Sababta ay raggaasi meesha ku yimaadeen waxay ahayd ciidamadii istaafyada u ahaa mas-uuliyiinta markii ay soo gaaraan iridda, dhammaantood halkaasi ayaa lagu dhajiyaa. Istaafyada isma garanayaan qofka soo dhexgala, lama garan karo, ayuu baarlamaanka ku yidhi General Odawa Yuusuf Raage. Si kastaba ha ahaatee, filla Soomaaliya ayaa la kulantay cadaadis badan dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay markii uu amarkan soo baxay. Sidoo kale waxaa jirtay walaac dhanka ammaanka ah oo laga qabay ciidamada loo diiday in ay halkaasi maraan, kaas oo ah in uu yimaado isku dhac ciidan oo marar badan lagu sigtay. Dhanka kale, Cabdixakiin Maxamed Axmed Dowba Daareed guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland ayaa si kulul uga hadlay xilka qaadistii lagu sameeyey isaga oo eedeyn u jeediyaya madaxweynaha Puntland iyo xil dhibaanada baarlamaanka maamulkaasi. Waraysi uu siiyey TV-ga Universal ayuu ku sheegay in Puntland ay xilligan gacanta u gashay kaliyii taliya, sidoo kalena xil dhibaanada baarlamaanka Puntland ay maslaxadii ummadda ka doorteen lacag iyo laanso, sida uu hadalka u dhigay isaga oo sii hadlaya. Ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Puntland ay ku socoto waddadii burburka haddii aan wax laga qaban arrintaasi, oo dadka uu matala baarlamaanku ay ayahooda ka tashan waayaan meel fog ayaa laga raadin doonaa Puntland. Mar uu ka hadlayay arrimaha doorashooyinka ku salaysan dimuqraadiyadda ee Puntland, waxa uu sheegay in 3 bilood keliya ay isku koobeen hoggaaminta maamulkaasi Puntland. 17-kii bishii November ee sanadkan ayaa xil dhibaanada golaha wakiilada Puntland waxa ay xilkii guddoomiyenimo ka qaadeen Cabdixakiin Dowba Daareed, iyaga oo ku eedeeyay in uu ku xadgudbay dastuurka u yaala maamulka Puntland. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday beesha caalamka oo uu hoggaaminayo safiirka midowga Yurub Ambassador Nicolas Ballani, waxaana kulankaasi lagaga wada hadlayay arrimo dhowr oo ay kamid yihiin qabsoomidda doorashooyinka, golayaasha wakiilada iyo deegaanka, xalinta khilaafka guddiga doorashooyinka qaranka, iyo taageerada ay beesha caalamku ka geysato horumarka arrimaha bulshada doorashooyinka, iyo sidii kor loogu qaadi lahaa qoondada dhaqaale ee ay ku taageeraan Soomaaliland.
ugu dambeyn madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay waftiga in ay xukuumadda ka go'an tahay qabsoomidda doorashooyinku markii ay asxaabta qaranku isla meel dhigaan suurtagalnimada doorashooyinka farsamo ahaan iyo sharci ahaan. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu sheegay in gogoshii uu u fidiyey labada xisbi mucaarad in ay sideedii u taallo una fidsan tahay. waxaana madaxweyne Biixi ku wehelinayay kulankaasi madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Seyid Lacye, sirgudoonka guurtida iyo ku-xigeenka golaha wakiiladooda, wasiirka horumarinta maaliyadda, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhaqaalaha iyo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha doorashooyinka. halka dhinaca waftigana safiirka midowga Yurub Ambassador Nicholas ay ku wehelinayeen socdaalka safiirka Talyaaniga Ambassador Alberto Ferriere, safiirka Jarmalka iyo mas-uuliyiin ka socdaya Netherland, Finland, Poland, Australia, Egypt iyo Denmark. waftiga ka socday beesha caalamka ayaa shalay soo gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland, kuwaasi oo kulamo la yeeshay guddiga dhexdhexaadinaysay khilaafkii baahsanaa ee soo kala dhexgalay xisbiyada iyo xukuumadda maamulka Soomaaliland. wakiilada beesha caalamka ayaa tallaabada lagu soo afjarayo khilaafka ka aloosan doorashooyinka ku tilmaamay mid tusaale fiican u noqon karta qaabka ay u howlgalayaan guddiga dhexdhexaadintu. waxaa sidoo kale ay bogaadiyeen waftigan oo kulan la qaatay guddiga dhexdhexaadinta sidii ay xisbiyada Soomaaliland uga jawaab celin lahaayeen go'aankii ay soo saareen guddigaasi oo looga gol lahaa sidii loo damin lahaa xisadda ka dhex aloosan Muuse Biixi iyo mucaaradka Soomaaliland. guddiga dhexdhexaadinta oo warbaahinta uga warbixisay kulankaasi ayaa sheegay in waftigan uga warbixiyeen go'aamada ay ka soo saareen xallinta khilaafkaasi oo ku qotoma deminta xiisadda ka dhalatay muddo kordhinta golaha wakiilada iyo komishinka cusub ee loo dhaariyay xilkaasi. guddiga ayaa sidoo kale waxa ay mahad celin ballaaran u jeediyeen saddexda xisbi iyo xukuumadda Soomaaliland ee uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sidii ay u aqbaleen go'aamadii ay ka soo saareen deminta xisadda ka dhalatay doorashooyinka. go'aanka ay guddiga dhexdhexaadintu dhowaan ka soo saareen deminta xisadda mucaaradka iyo xukuumadda Muuse Biixi ayaa waxaa ka mid ahaa kala diridda komishinka cusub ee la wareegay xilka iyo soo celinta komishinkii hore, taasi oo xukuumadda Biixi sheegtay in ay tahay arrin sharci oo aan laga go'aan qaadan karin, halka xisbiyada mucaaradku aqbaleen kala diriddooda. dhanka kale, dowladda Kenya ayaa go'aan ka qaadatay arrimo dhibaato waayey u dambeeyey ku hayay basaska u baxa dhulka ay Soomaalidu degtay ee waqooyi bari Kenya. basaska ka howlgala deegaanada hoostaga gobollada waqooyi bari ee Kenya ayaa lagu amray in ay galbiyaan ciidamada booliska, sida laga soo xigtay warbaahinta maxalliga ee dalkaasi. taliyaha booliska gobolka Maxamed Biriq ayaa sheegay in tallaabadan ay salka ku hayso badbaadinta rakaabka ama shacabka u kala goosha gobollada waqooyi bari Kenya. Biriq ayaa carrabka ku dhuftay in darawalladii aan u hoggaansamin amarkan cusub ay xabsi u taxaabi doonaan. go'aankani ayaa si gaara u quseeya basaska adeegsada waddada isku xirta Gaarisa Hulunku, Gaarisa Liboyo iyo Gaarisa Wajeere. tallaabo noocan ayay Kenya horay u soo saartay, balse darawallada qaarkood ma aysan dhaqan gelinin, waxaana taliya Biriq u cadeeyay in lala xisaabtami doono shaqsiyaadka arrintani aan sida ay tahay u meel marinin. waa ayaan daro in darawallada qaarkood ay kasoo horjeestaan hase yeeshee doorkan ma ogolaan doono in waxa ay doonaan ay sameeyaan, ayuu yiri taliya Biriq xilli uu saxaafadda kula hadlayay magaalada Gaariso. laba toddobaad ka hor ayay ahayd markii Al-Shabaab ay weerar jidgal ah ku qaaday bas ku socday waddada isku xidha gobolka waqooyi bari, halkaasi oo ay ku dishay 8 askari, 2 macalin iyo dhakhtar. warar hadda naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxa xisbiyada qaran ay ku dhawaaqeen in ay ka baxeen wadahadalladii u dhexeeyey madaxweyne Farmaajo. madaxa xisbiyada qaran ayaa qoraal ay gurdh soo saareen ku sheegaya in ay ka baxeen wadahadalladii ay kula jireen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo ay ku eedeen inuu jabiyey qodobada heshiiska ay horay u wada galeen.
كدب شركي مدح وينا هي مدرشة إيجارين لبعتك نوفمبر أي واحد لغو وذي عندنا عيدا أي مركلة كل ما أنا سدب لغو إيجو فلنت قضبة دي هري لغو هالشيء لا يسكن الراعو كوع عصب حصية شيء مدرشة أي قراء كأي صار تيكو شيء تي إن أي جروسة إن دنت فرماجو أي ولا هذا الله دي هري أي أهيد كليا هدف سياسة ده أي سرهين إنه حل جارو سامي إذا سياسة ده ذلك وحيا باي مدشو كويديين مدحوين فرماجو ايا وحاكا مدها ان اجيدا يو ان برشادا ولو وداغو قضبا دي هوري لغو هشيي تاسي او اي كو قاحنا ان اي هور رعو اهيد ان اوسان احترام هشيس كاسي او هينينا مدشا ايا مدحوين كويديين ان اوسعاد اجبيي لمانا قضبا دي هشيس كاسي لا قضبكا نورستا حقوق لحظالكا ايا صعودكا مواطنكا ايا غوتو صالو صوقاتي ان حل ديبان دلئس حسن آذن لو ديدي ان اي كرلوفتو قرونكا مغدشو شان ايا لباطنكي نوفمبر قضبك الدورة شوي إنك مدشوه وحاي شكت إنفرماجو ولي وكوب لقيا هي هندي سبال مرسن تستور كايساقو أن وح احترام أهينن لنا عيادك على إيه وح كله تلالة دالك وحاي سيدوك لو كو إذيين إن أفرق قلين عدكو هايو الدورة شوي إنك ممل قبل ديادة دالك سيدا قل مدوك أو كشاقين يو إن مدحوين الله دورتو مشرح حري لوغو آميييا قضبك أمنيك مدشو وحاي شكتين مدحويناها أولي سيوض إنو هاي أدها أمنيك الدلك أؤذيك سيدو هذا في السياسة ديد إنو شعبك أقود دفاع إلهاك وحالسكو آ جريتانك إيا قراني مدى الدلك قضبك حريرك الدولة دي الدولة قبل ديادة إيا سومالي لان مدشو وحاي مدحويناها كؤذي سي إنو أولي سيوض إنو حاسلوني درك أبور إيا مامولاد الدلك سيدا جبالان إيا بطلان أو أمال قليي كعضان كرنا عاد دولة ده هالكاسي كجرتا بربرنتا قلم دوك إيا هرشوالا إيا كونفور قلبادا أو أذيك سانا يو أذيك يال وقايستا إيا إنت شعبك أو أقلان لها إن أي دورتين كوا إياقا متالا دانك سومالي لان أي مدشو شاكتا إن قدقا ودا هذا اللضا هو كصود دار إيا شخصياتكو إيديسان إن أي حبن كأهايان دولة دي سياة داري الله إستو وحسوك شعبك سومالي لان لو جيستي سيدا اي هذا الكو لغان مدشا حزبية دا قران مدشا اي شروط كرتكتي انسي وضا هذا اللذا دبلو غفر واي قصبته ان مدحوينا او شاعي قضبا دي ورئيز لماركاسينا سر رسمي او افلي قضبا دي اي ورئيه وضا هذا لان قرال كاي مدشو صوص ارتيوها مد آذو بير ايا او دنبين وحاي كوكاحن ان مرنبا اوسن وضا هذا اللذو اينا سيسو عنكرين هدي مدحوينو اوسن ميل مرنين قضبضي هراي لوغ وضا هذا اللي دنقك لو سيركا وسارة دمالية دا حكومة دا صومالي عبد الرحمن دعالة بيلي ايا دويي وربحنتي اي صوصار تايا كريستاليلي جوجي او ايا سمها ما ملكا اي ام اف تاسي او كساب سانايد ميل مرن دا قرشها مالية دا صوماليا وسيرك وشرجرايد وربينتا وقبطي مغدشا يا شيغي إنه أدى أي أم أفا أي صوماليا أدى أغلا شقيسي قرشها ديبو هبينتا مالية دا صوماليا إسلام مركزنا صوماليا إسلام مركزنا صوماليا أي هايسو وددي دين عفنتا لوو فدن لها أي أم أف أدي أدى وحين أغلا شقيينا ديبو هبينتا مالية دا دالكا أنغونا قولا مهيما كوغارني برنامجكا dib u habaynta dhaqaalaha dalka ayuu yiri wasiir Beyle sidoo kale wasiir Beyle waxa uu hadalkiisa intaasii ku daray in ay socdaan qorshe lagu dardar gelinayo in Soomaaliya laga cafiyo deynta taasna uu hirgelayo marka la gaaro bisha labaad ee sanadka soo socda 2022 waxaan soo dhaweynayaa warbixin ay soo saartay agaasimaha ugu sareysa IMF Kristal Jorio oo ay ku sheegtay in IMF ta ay heshay wadadii Soomaaliya deynta looga cafin lahaa iyaga oo kaashanaya beesha caalamka sida warbixinta ku cad annagana aan wada ognahay wali dadaalka inta hartay annaga ayay noo taala in aan dhameystirno ayuu yiri wasiir Beyle shalay ayay ahayd markii ugu horeysay ee golaha wakiilada dalka Mareykanka ansixiyeen cafinta deynta lagu leeyahay Soomaaliya waxaa dib u dadaa hormarta madaxtooyada Soomaaliya loogu fasaxay xil dhibaatada baarlamaanka Soomaaliya xubnaha golaha wasiirada iyo saraakiil kale oo dhawaan laga xannibay inay ilaaladooda la maraan agagaarka madaxtooyada dalka
taliska milatariga soomaaliya iyo saraakiisha madaxtooyada ayaa isku raacay in xil dhibaanada iyo wasiirada ay staafkooda la mari karaan waddada horumarta madaxtooyada balse aysan la soo dhaafi karin albaabka kashmiir oo ah kantaroolka ugu horeeya ee laga galo derbiga ku wareegsan dhismaha madaxtooyada soomaaliya sidoo kalena kasoo horjeeda hoteelkii la weeraray ee iswayale arrintani ayaa ka dambeysay dood maalmihii lasoo dhaafay ka taagnayd magaalada muqdisho arrintaasi oo sababtay in loo yeero wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka soomaaliya jeneraal odawaa yuusuf raage odawaa ayaa sheegay in tallaabadan loo qaaday in amniga lagu adkeeyo kadib weerarkii hotel swyl oo ay fuliyeen maleeshiya ka tirsan ururka al-shabaab oo ku labisnaa dharka ciidamada booliska dalka wuxuuna yidhi xil dhibaanada sharafta leh waxaan habeen iyo maalin u taagannahay waa adinka ammaankiina khalad waa dhici karaa markii shaqo lagu jiro waxaan la socotaan koonaha swyl waa dhacdadii shanaad oo ka dhacaysa waxaad la socotaan dhammaantood waxay u dhaceen sidii dhacdadii habeen dhoweyd dad isku soo ekeysiiyey ciidamada amniga oo lugeynaya ayaa hoteeladii gudaha u galay sidaasi darteed waa la garan waayay sababta ay raggaasi meesha ku yimaadeen waxay ahayd ciidamadii istaafyada u ahaa mas-uuliyiinta markii ay soo gaaraan iridda dhammaantood halkaasi ayaa lagu dhejiyaa istaafyada isma garanayaan qofka soo dhexgalan lama garan karo ayuu baarlamaanka ka hor yidhi jeneraal odawaa yuusuf raage si kastaba ha ahaatee fila soomaaliya ayaa la kulantay cadaadis badan dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay markii uu amarkan soo baxay sidoo kale waxaa jirtay walaac dhanka ammaanka ah oo laga qabay ciidamada loo diiday in ay halkaasi maraan kaas oo ah inuu yimaado isku dhac ciidan oo marar badan lagu sigtay dhanka kale cabdixakiin maxamed axmed dhoobo daareed guddoomiyihii hore ee baarlamaanka puntland ayaa si kulul uga hadlay xilka qaadistii lagu sameeyey isaga oo eedeyn u jeediyey madaxweynaha puntland iyo xil dhibaanada baarlamaanka maamulkaasi waraysi u siiyey tifiga universal ayuu ku sheegay in puntland ay xilligan gacanta u gashay keliya taliya sidoo kalena xil dhibaanada baarlamaanka puntland ay maslaxadii ummadda ka doorteen lacag iyo laanusho sida uu hadalka u dhigay isaga oo sii hadlay ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in puntland ay ku socoto waddadii burburka haddii aan wax laga qaban arrintaasi oo dadka uu matala baarlamaanku ay ayahooda ka tashan waayaan meel fog ayaa laga raadin doonaa puntland mar uu ka hadlayay arrimaha doorashooyinka ku salaysan dimuqraadiyadda ee puntland waxa uu sheegay in saddex beelood keliya ay isku koobeen hogaaminta maamulkaasi puntland 17-kii bishii Noofeembar ee sanadkan ayaa xil dhibaanada golaha wakiilada puntland waxa ay xilkii guddoomiyenimo ka qaadeen cabdixakiin dhoobo daareed iyaga oo ku eedeeyay inuu ku xadgudbay dastuurka u yaala maamulka puntland